dawladda imaaraadku waxay door buuxda ku leedahay burburka iyo fowdada bariga dhexe ka socota waxay kaalinta 8-aad ka soo gashay liiska wadamada soo iibsada hubka ugu badan waa dalalka ugu magaca dheer ee soo dejiya hubka isla markaana ka noqda dilaal u kala iibiya dawladaha taawadeer ku soo dhawaada barnaamijkeena xulashada dunida oo aad markasta kala socotaan warbaahinta Horfadhi Media qiimeyn la sameeyay 5 sano ee la soo dhaafay ee 2015 ilaa 2019 imaaraadku waxa uu dhoofiyay qiyaastii 400% hubka caalamka laga isticmaalo halkaas oo Mareykanku 68% saamahan u helay hubka imaaraadka laga soo dejiyo imaaraadku 5 sano ee la soo dhaafay waxa uu ku dadaalayay inuu sare u qaado ka ganacsiga hubka 5 sababood awgood oo ay ku jiraan yareynta cadaadiska reer galbeedka iyadoo lagu eedeynayo dawladda imaaraadka inay heshiisyadeeda hubka ay ku hurinayso xulaada iyo faragelinta joogtada ah ay ku hayso bariga dhexe iyo Afrika sida Soomaaliya, Liibiya iyo Yemen. Wargeyska Emirates Leaks warbixin uu daawacay wuxuu ku sheegay in ka ganacsiga hubka ee Imaaraadku ku tiirsan yahay laba arrimood oo muhiim u ah isaga. Waxaan ugu horeeyay inuu xiriirka uu la leeyahay shirkadaha hubka uu ka helo maalgashi ama suuqgeyn. Talabaadna waxaa ka mid ah dib u habaynta waaxda difaaca iyadoo dawladda Imaaraadku sanadkii 2014 ay ku biirtay 16 shirkadood oo yaryar oo ay u heliso shirkadeeda ugu weyneed ee militariga ee lagu magacaabo Erj. Iyadoo qaar ka mid ah golaha dhaqaalaha ee Imaaraadku ay maal galiyaan warshadaha hubka ee waddanka gudihiisa ka dhisan iyo sidoo kale iyagoo doonaya inay xoojiyaan saldhigga tiknoolajiyada qaybta hubka ee shirkadda Erj oo aasaaskeedii bilowgii bishii November ee 2019. Xiriirka Imaaraadka uu la leeyahay shirkadaha hubka ee Yurub waa mid xoogan isagoo ka faa'iideysanaya arwada bandhigyada caalamiga ah ee hubka lagu qabto waddankiisa si uu xoojiyo xiriirka ay la leeyihiin shirkadaha hubka ee reer galbeedka gaar ahaan bariga iyo galbeedka Yurub, Israa'iil iyo Mareykanka. Waxaana ka mid ah shirkadaha soo saara hubka ee ka qayb qaata bandhigyadaas caalamiga ah shirkadda sida Irix, Nafrix, Umix iyo Semtix kuwaasoo si joogto ah loogu qabto labadii sanaba mar iyada oo lala kaashanayo taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee dawladda Imaaraadka. Waxaana sidoo kale shirkadaha hubka ay ka qayb qaataa bandhiga hubka kamida kuwa caalami ah sida shirkadaha kala ah Lockheed Martin Bowen iyo Raytheon ee Mareykanka, Thales ee shirkadda Faransiis ah iyo kuwa kale. Waxaana isna meeshaas aan ka marnayn ka soo qaybgalkaas wufud military oo qaarkood heerkoodu sareeyo sida wasiirka difaaca ama taliye guud ee difaaca. Haddaba haddii aynu tusaale u soo qaadano mid kamid ah xiriirada ugu muhiimsan ee Imaaraadku la leeyahay wadamada reer galbeedka, shirkadda Swiss Roch ee laga leeyahay wadanka Switzerland ayaa sanadkii 2015 waxay go'aansatay inay xafiis joogto ah ku yeelato magaalada madaxda Imaaraadka ee Abu Dhabi, iyadoo markii dambena ay dawladda Switzerland soo rogtay xayiraad ku saabsan dhoofinta hubka ee dhanka Imaaraadka kadib markii laga helay hubkii Switzerland qayb ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya wadanka Suuriya, halkaas oo ku dhawaaqida go'aanka uu yimid bishii December 3-deedii 2016. Dhanka kale, marka la eego xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Faransiiska ee heerka hubka howlgalkii ay fuliyeen ciidamadii dawladda Liibiya ee caalamku haatan aqoonsan yahay kuna saabsan magaalada Gaaliyan bishii Abriil 2019, ayaa shaaca ka qaaday xiriirka xoogan ee u dhexeeya Imaaraadka iyo wasaaradda difaaca ee Faransiiska. Dawladda Imaaraadku waxay u gacan gelisay kooxda Khaliifa Haftar, gantaalaha loo yaqaano Jeflin, oo ay hore uga iibsatay Mareykanka sanadkii 2010, waxayna sidaasi ku jabisay heshiiskii ganacsi ee ay horey ula gashay Mareykanka, kaasoo si aad ugu mamnuucayay dib u dhoofinta iyo dib u iibinta qayb ka mid ah gantaalada noocaas ah. Isutaga Imaaraadka Carabta wuxuu qayb weyn oo dhaqaalihiisa ah ku maalgeliyaa warshadaha militariga ee Mareykanka, taasoo qayb ka ah heshiisyo lagu siinayo taageero diblomaasiyadeed iyo siyaasadaha Imaaraadka kaga aadan bariga dhexe iyo Afrika. Waxaa isna soo ifbaxay wada shaqayn ka dhexeeya dawladda Imaaraadka iyo Yuhuudda, taasoo timid markii ganacsade reer Israa'iil ah oo lagu magacaabo Mati Kofati oo ah mulkiilaha shirkadda AGT ee ka diiwaan gashan wadanka Switzerland uu Imaaraadka kaga iibiyay kamaradaha ilaalada ee qalabka amniga, heshiiskaas oo lagu qiyaasay lacag gaaraysa $800 million. Xukuumadda Imaaraadku waxay sidoo kale fulisay heshiisyo dhowr ah oo ay la gashay shirkadaha Ruushka muddadii bandhigyada hubka, iyadoo heshiisyadaas ay ugu caansanaayeen oo ahaa bishii November 2019 markii golaha isku dheelitirka dhaqaalaha ee Imaaraadku ku dhawaaqay inuu iibsaday 50% saamiyada shirkadaha helikopterka ee Ruushka, heshiiskaas oo isna lagu qiyaasay €400 million. Sida awgeed, mashruuca wadajirka ah ayaa noqonaya habka lagu dhisayo xiriirka labada dal si Imaaraadku u horumariyo kaalintiisa suuqgeynta hubka Ruushka ee bariga dhexe iyo gobollada Afrika.
dhanka kale dhibaatooyinkii ka dhashay heshiiskii Faransiiska ee gantaalaha Chaflin iyo xayiraadda Switzerland ee Imaaraadka oo sabab u ahayd in hubkaasi uu ka iibiyay kooxaha Suuriya waxaa sidoo kale shaac laga qaaday hub ay Imaaraadku iibiyeen oo ahaa hub ay soo saaraan warshadaha militariga ee Bulgaariya oo ay u adeegsanayaan dagaalyahanada Suuriya iyo Yemen iyo sidoo kale mashruuca iibinta markab dagaal oo Irish ah oo ay dilaal ka ahayd dowladda Imaaraadku oo lagu wareejiyay dagaal ooga Xaftar iyadoo ay jireen tuhunadaas ku saabsan heshiiska isla markaana ay warbaahin intudaha ka qaaday dhamaadkii 2019kii heshiisyada waxaa kamid ah tusaale ahaan bishii Febraayo 2019kii shirkadda Imaaraadka ee lagu magacaabo Keloris waxay heshiis is afgarad ah la saxiixatay shirkadda JDC bariga dhexe iyo warshadaha difaaca ee fadhigoodu yahay Saudi Arabia iyadoo ujeedku yahay dhoofinta dayuuradaheeda cusub ee nooca B250 ee ku aadan suuqyada bariga dhexe iyo waqooyiga Afrika. Warbixinadu waxay soo bandhigeen inay jiraan dhowr dhinac oo dawladda Imaaraadku aragtay inay ku jiraan danaheeda dhisidda xiriirada noocan oo kale ah oo ay la gasho shirkadaha caalamiga ah ee soo saara hubka, kuwaas oo qaarkood ay si toos ah u khusayso halka kuwa kalena ay la xiriiraan mashruuca Imaaraadku ay ka leedahay gobolka. Dhinacyadaas waxaa kow ka ah koritaanka jihaysan ee ku qotoma kobcinta dakhliga gudaha sida dhismaha warshadda militariga ee maxalliga ah, taasoo ahayn oo keliya inay gacan ka geysato shaqo abuurka, laakiin sidoo kale waxay taageer karta horumarka dhaqaalaha mustaqbalka fog. Tusaale ahaan, dhinacyada waxbarashada iyo cilmi baarista waxayna yareynaysaa ku tiirsanaanta iibgeynta hubka, iyadoo bishii Febraayo 2020kii golaha iskaashiga dhaqaalaha uu ku dhawaaqay inuu sameeyay sanduuqa horumarinta qaybta difaaca iyo amniga, wuxuuna gaaray raasamaalkiisu lacag dhan $680 million. Wajiga labaad wuxuu matalaa adeegsiga siyaasadda dibadda, halkaas oo Imaaraadku doonayo inuu kaga fogaado cunaqabataynta hubka ee ay wadamada Yurub ku fuliyaan dalkii Baalmara sharciga kala iibsiga hubka u yaal. Taasina waa tan ku dhalisay in shuraako uu la noqdo shirkadaha hubka, sida laga soo xigtay isla ilahaas aamiga raasamaal ee Imaaraadku ku leeyahay shirkadahan hubka ayaa ka mamnuucaya in shirkaddu iskeed u qaadato go'aan fulin ah oo ay u hoggaansamayso xayiraadda lagu soo rogo. Wajiga saddexaad wuxuu diiradda saarayaa yareynta cadaadiska reer galbeedka, iyadoo loola jeedo iskaashiga lala yeelanayo shirkadaha hubka caalamiga ah iyo suuqgeynta wax soo saarkooda waxayna dhaliyeen saameyn u dan ah Imaaraadka, halka dhinaca kalena ay hakad geliyaan awoodda ay reer galbeedku u cadaadinayaan Imaaraadka inay joojiso hubaynta dhinacyada dagaalamaya. Sawirka siyaasadda Imaaraadka ayaa u muuqda in lagu xakameynayo ama laysaga caabinayo Iiraan oo ah mid saameyn weyn ku leh bariga dhexe ama mid mustaqbalka badbaadiya dhaqaalaha Imaaraadka haddii shidaalka la waayo, iyo sidoo kale waxay horseedi kartaa in xaaladda gobolku uu khalkhal galo, isla markaana sumcadda yar ee Imaaraadka u sii hadhay ee bariga dhexe uu ku dhex leeyahay ay meesha ka baxdo. Wargeyska Ingiriiska ee Sunday Times wuxuu rumaysan yahay in Imaaraadku uu muujinayo awoodihiisa gobolka isla markaana uusan ka tanaasuli doonin himilooyinkiisa Yemen xitaa haddii dagaalku joogsado. Wargeysku wuxuu intaasi ku darayaa in Imaaraadku ka mid yahay wadamada faragelinta militari ee ugu badan ku leh gobolka. Jeneraalada Mareykanka ah ee Afghanistan ku sugan ayaa u arka Imaaraadka inay yihiin waxa loo yaqaano Spartanska yaryar, taasoo la micno ah inay yihiin ciidan militari oo u heelan sidii ay ula qabsan lahaayeen ugana faa'iideysan lahaayeen awoodaha tamarta yar ama dowladda taagta daran ee bariga dhexe. Sidoo kale wargeysku wuxuu sheegay in ciidamada Imaaraadku ay yihiin kuwa aad u hubaysan laakiin khibraddoodu aad u hooseyso, sida laga soo xigtay majalada Atlantic American. Tan iyo sanadkii 2015kii waxaa gobolka carbeed ka bilaabmay siyaasado cusub oo ay hogaaminayaan Sacuudi Arabiya, Masar iyo Imaaraadka, kuwaasoo hadafkooda aasaasiga yahay ka hortagga soo noqoshada kacdoonkii guga carbeed ee gebi ahaanba. Sidoo kale wargeysku wuxuu ka hadlay warbixin muhiim ah oo ku saabsan waxa ay ugu yeedheen gacan ku dhiiglayaasha kale ee reer Khaliij, iyagoo ku sawiraya muuqaalka Maxamed bin Saayid iyo Maxamed bin Rashiid una aanaynaya xasuuqa iyo dambiyada xuquuqul insaanka ee gudaha iyo dekedaha. Wuxuuna wargeysku ku baaqay cunaqabatayn Mareykan ah in lagu soo rogo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay doorka Imaaraadka ee dagaalkii Yemen, isagoo sheegay in Imaaraadku ay yihiin kuwa naxariis daran oo aan cidna u aabiyelin. Dhanka kale, cilmi baaraha reer Faransiis ee Stephen Lacrosse wuxuu tilmaamay in mashruuca Abu Dhabi ee ku salaysan u rogidda bariga dhexe meel deganaansho la'aan ah ama fowdo ah, taas oo ay muhiim u yihiin dowlado sharciyada baal maraya sida Imaaraadka kana hortagaya kacdoonada shacabka, iyadoo Imaaraadku u diyaar yahay inuu cid walba iskaashi kala yeesho arrimahaasi xitaa Yuhuudda hadday noqotaba. Wuxuuna Lacrosse ku gabagabeeyey in mashruuca siyaasadeed Imaaraadku uu salka ku hayo dagaal naxariis la'aan ah oo lagu qaado siyaasadda Islaamka, taasoo shidaalkiisu yahay nacayb gaar ah oo ay u hayaan Islaamka sida Ikhwaanul Muslimiin.